wahi halku soo dhawaada warka fiidnima calansiga media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay galacarar ka dhacay galabta gelinkii dambe kadib markii askarta ciidamada xoogga dalka soomaaliya lagu dilay duleedka muqdisho agagaarka ceelasha biyaha isla markaasina wararkii ugu dambeysay ayaa kasoo baxaya askar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe lagu toogtay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose ahna duleedka magaalada muqdisho kana tirsan magaalada muqdisho oo inta badan ay dad soomaaliya degiin isla markaasina gawaarida caadiga ah bajaajka iyo biellada caadiga u shaqeeyaan sida warbaahinta u xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah ayaa ku hubaysan rag bistoolada wata ayaa laba askari oo ka tirsan militariga soomaaliya ku dilay halkaasi isla markaasina goobtiisa ka baxsaday ragga dilka geystay oo dhallinyaro ahaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay rasaas xooggan ooda kaga qaadeen labadani askari iyagoona ku toogtay qeybaha sare ee jirkooda waxaana wararka ay sheegayaan inay ku guuldaraysteen ciidamada amniga soo qabashada raggaasi hase ahaatee labadii askari ayaa goobta ku geeriyooday isla markaasina meydkooda in muddaha halkaasi halay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay baxsadeen kooxihii ka dambeeya falkaasi iyadoona sidoo kale ay meesha gaareen ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda federaalk soomaaliya oo baaritaano xooggan halkaasi ka sameeyey deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee dadkaasi dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday isla markaasina cid sheegta ahi la waayey ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalk soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi naxdinta leh isla markaasina raggaasi askarta halka lagu dilay inta badan dagaalyahanada kooxda al-shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku dilo askarta ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee ku sugan gudaha caasimada iyo deegaanada ku dhadhow kuwaasi oo marka la eego si aad ah usoo badanaya muddooyinkii dambe isla markaasina goobta isaga baxsanaya dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa ilaa iminka sheega nin dilkaasi ceelasha biyaha ka dhacay isla markaasina macquul ay tahay inay gadaal ka sheegato dhinaca kale muqdisho oo caawa bandow isku diyaarinaysa iyo shacabka qaar oo bilaabay in ay guryahooda ku hoydaan isla markaasina 8da habeennimo markay ay tahay ama 8da fiidnimo halkaasi lagu kala yaaco waxaa caawa 8da fiidnimo la filayaa in magaalada muqdisho oo ka hirgala bandow habeenka ay soo rogtay dowladda federaalk soomaaliya si looga hortago caabuqa 19 ee ku faafay gudaha soomaaliya isku imaatinkaasi la diidan yahay bandowga lagu soo rogay magaalada muqdisho ayaa bilaabanaya 8da fiidnimo ee caawa waxaana uuna ku eg yahay waxuu ku ekaan doonaa ilaa 5ta subaxnimo bandowga ayaana saameyn doona ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka dadweynaha isla markaasina xilligii habeenka ay aada loo shaqaysan jiray taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa sheegay in bandowga magaalada muqdisho lagu soo rogay aysan saameyn doonin goobaha lagu iibiyo raashinka qalalan iyo sidoo kale farmashiyaasha daawooyinka ah si toos u furnaan karaan qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho qaarkood ayaa durba bilaabay in ay guryahooda ku xaroodaan salaada maqrib kadib waxaana sidoo kale la xiray qaar badan oo ka mid ah ganacsiyada furnaan jiray xilliyada habeenkii ah sida 9ka habeenimo 10ka habeenimo isla markaasina fiidkii hore sii xiray bandowga habeenkii ah ee lagu soo rogay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa la ogeyn sida uu uga dhaqangeli karo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir shacabka muqdisho ayaana horey u soo rogay bandow sidaas oo kale ah waxaa la rumaysan yahay in bandowga dowladda ay soo rogtay xooggiisa saameyn doonto laamiga maka almukarama oo ah laamiga ugu mashquulka badan muqdisho lamana oga sida bandowga uu saameyn doono degmooyinka aysan dowladda awood badan ku lahayn sida degmooyinka bannaanka ku yaalla isla markaasina aysan dowladda inta badanba ka cabsatay in halkaasi habeennimo nin askariya uu ku lugeeyo maadaama ururka al-shabaab iyo dililka qorshaysan halkaasi si toosa ugu dhacaan taasi ayaana la ogeyn inuu si toosa ugu dhaqangeli doono bandowgaasi ay dowladda federaalka soomaaliya soo rogday dhinaca kale xiisadda ka dhex oogan muuse biixi cabdi odayaasha dhaqanka ee midnimada soomaaliya ku baaqay oo arrinta kasii dartay isla markaasina xiisad gooniya sii yeelatay suldaan cumar suldaan maxamed faarax oo ka mid ah salaadiinta somalilan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha somalilan muuse biixi ee salka ku haya midnimada ummadda soomaaliyeed suldaan cumar ayaa si weyn u maagay madaxweyne muuse biixi cabdi isagoona sheegay in madaxweynaha aysan islahayn hadallada uu ku hadlay iyo waxyaabaha uu fuliyo maadaama uu si hoose ula kulmay madaxweynihii soomaaliya farmaajo xilli uu bulshada reer somalilan u sheegay inay ku garnaqsanayaan fagaaro caalami ah oo loo dhan yahay isla markaasina loo wada jeedo suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay dhaafaan xayndaabkii iyaga oo ka gudbay sida uu sheegay xuduudka somalilan xilli ay ku baaqeen midnimada ummadda soomaaliyeed iyo in laga qayb galo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya waxaa kale uu suldaanku sheegay xilligii loo baahnaay in somalilan ay wadahadal la furto dowladda federaalk soomaaliya
ay dhinaca Soomaaliya ka socdaan dad uu ku sheegay inay u qalmin in la hor fadhiisto oo lagala hadlo ee qadiyadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin Dr. Baadiyo iyo Guulwade. Waa sida uu hadalka u dhigay Suldaanke Suldaan Cumar Suldaan Faarax Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Ayaa waxa uu yidhi in badan baan ka aamusnaynay Soomaaliland tii ishaysatay iyo siyaasiyiinta isku khilaafsan siyaasadda waxa ay soo kicisay, ayuu yidhi. Ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan masiirka ummadda ayaa la taataabtay, taasina igu kaliftay inaan hadalka u soo baxo oo aan warbaahinta la hadlo. Dalka waxa ugu sarreeya madaxweynaha Muuse Biixi oo madaxweyne ka ah dalka hadalkiisa iyo fikirkiisa isma lahan markuu bulshada la hadlayo wuxuu leeyahay madal loo dhan yahay oo adduunka uu wada fadhiyo ayuuna ku garnaqsanayaa. Haddana wuxuu yidhi maqsin madow buu la galayaa nimankii reer Soomaaliya. Laba arrimood oo isleh ma aha dadka shakiga gelinaya waa tan, wuxuu yidhi, waa tan dhuumashada dhabarku muuqdane looma baahna, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi raaciyay dadkana waxaa shaki gelinaya labada dhacdo ee isbarbar yaala ee madaxweynaha waxaa leeyahay labada arrimood kala reeb ama meesha madow ku adkayso ama ballaanka oo aad dadka u qaadayso ku adkayso. Weliba waxaan anigu dooran doorbiday, ayuu yidhi, inaan ku adkaysto bannaanka oo dadka u wada jeedaan islamarkaasina si ummadda reer Soomaaliland ay wada arkayaan kula kulan, ayuu yidhi madaxda Soomaaliya. Soomaaliland sideedaba waxay ku caanmaashay dhaqan bay halkaasi kusoo gaartay. Dhaqan baa dhismeedkeeda lahaa dadka iminka ku fadhiya kuraasta leexsanayana waxa uu fududeeyey inay kuraastaasi ku fadhiistaan dhaqan, ayuu yidhi madaxda dhaqanka. Dhaqankaasi wax badan wuu soo qabtay, haddii alla yidhaahdana wax badan oo kale wuu qaban doonaa, ayuu yidhi Suldaanka. Waa wax aad loogu murugoodo in aan odayaasha qaarkood ay ka leexdeen xuduuddii aan loo baahnayn. Xuduudkaasi aan loo baahnayn waxa weeyaan ilaalinta Soomaaliland. Baanu isku ogeyne ee iskuma ogeyn inay xuduudka Soomaaliland ka tallaabsadaan, ayuu yidhi. Anigu waxaan qabaa inaan xilligani loo baahnayn wadahadal, waayo dadka la diyaariyey inay Soomaaliland la hadlaan maaha dad u qalmo oo la hor fadhiisan karo. Dr. Baadiyo iyo Guulwade in la hor fadhiistana waa mamnuuc, ayuu yidhi, oo qadiyadda Soomaaliland lagala hadlo, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii Suldaan Cumar, odayaasha dhaqanka Soomaaliland ayaa u muuqda kuwa u kala jabay laba garab oo midkood u rabo in dib loo soo celinooleeyo midnimadii Soomaaliya, halka kuwa kalena ay weli ku dhegan yihiin gooni isku taagii Soomaaliland oo muddo 30 sano ah loo baadi goobayey aqoonsi caalami ah oo weli la gaarin natiijadiisa wax ku oolka, islamarkaasina ilaa iminka ay ku xiran yihiin meel gooni ah. Maxkamadda ciidamada qaladka sida ayaa xabsiga dhigtay abaanduule ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu soo eedeeyey inuu dagaal beeleydu ku lug yeeshay islamarkaasina si weyn loo doondoonayay isbuuc ka hor la baafiyey arrintiisa. Gaashaanle Samatifo oo ahaa abaanduulaha guutada 7-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu xiray amar ka soo baxay maxkamadda ciidamada markii lagu soo eedeeyey dembi dagaal oo ka dhacay degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina dad shacab ee aad u fara badan halkaas lagu xasuuqay. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa xubna ay dhowaan maxkamadda ciidamada amartay inay hortagaan hay-adda baarista kadib lugtii ay ku yeesheen dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Walaweyn, islamarkaasina halkaasi weyn loo soo xaliyey. Xubnaha maxkamaddu doondoonaysay ayaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii xilkii laga qaaday ee degmada Walaweyn. Sidoo kale xildhibaano hore ayaa sidoo kale ayagana loo doondoonayaa. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa cadaadis xooggan oo madaxweyne Farmaajo uu saaray in dhammaan dadkii ku lug lahaa lasoo qabto. Taasi ayaa meesha ka saaraysa xildhibaan kasta oo huriyo dagaal beeleed in marka dambe xabsiga la dhigi doono iminka, waxaa laga warsugayaa maadaama abaanduulahani si toosa loo soo qabtay islamarkaasina iminka xabsiga oo ku jiro. Maxkamaddan la soo taagi doona ayaa waxaa la filayaa in xildhibaanadaasina si toosa loogu soo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mar haddii raggaasi la xukumo, waxaa meesha ka baxaya in mas-uul kasta oo ku tagrifalo islamarkaasina qabiilkiisa uu hogaamiyo inay qabiil kala dilaan islamarkaasina oo magaalada si naxariisa iskaga marro. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa mid maalmihii u dambeysay la shaaciniyey, waana sargaalkii ugu horreeya oo iminka maxkamadda loo soo taagatan iyo xil markii Farmaajo xilka loo magacaabay.